سكوبان سكوبان وان اغنى هي ماركتي علاقاتك ودحي مدحين اوهرو كينياتا يو مدحين يور الصوماليا فرماجو مربا ملحون اسلقارين وحقا وحاد مودا ماركتي ان اسبدل ير اوي ميت كدي مركي وحسن شيخ محمود ميشا صوغالي ان طبعا كل حسن وحيو صوغالي حيلي ماركتي قبلك اوهرو كينياتا وصير دعاي حتى مدحين عصب ايان حيسانا محاد ku cabiri karta adigu in badan Soomaali ka soo dhaxshaqaysay maxaa ku cabiri karta maaragtay calaaqadka Nairobi iyo Muqdisho markii loo fiiriyo ee maaragtay hoganka William Ruto en abdi calaaqadka Soomaali iyo Kenya horta sanada uu wugdi galay uu soo maray okay en inta uu madaxweyne Farmaajo joogay waan ognahay en madmadow farabadan ba jiray si fiican من مدو قاسنا وحا انت بدن ددك اي تلمان ماين ان مدحوينها قوامد او قادن ايوه ان ان مرارك قار اي ابادناد انو سن ايجينين مدحوينها كصوماليان كاد لايه انو سن ايجينين محاك عمان كرح وحاك لو ددكو اي كتوه ماين دولده هدرس كي انو سي اولا كلا صفتي او كوانو او سوء نويستي كوانو او حوغاس كفوغيي ان ها ها تا انت وهذا مدحوين حسن شيخ يمد اسبدل يربع لدريميا او اه اسو سودوان شو دالك كينيا دالك صوماليا اسو سودوان شو هاس وحا انت بضن دادكو اي واح كغا قادن دونان اما اما اي كيف فهمي دونان سيدا وحيابها اللبضة دال او دحايو تانشا بولكا او اي كاميتا فريدة حدودكا او دحايا كينيا صوماليا qaabka madaxweynaha Kenya hadda la doortay wajahi doono waxa kamida qaabka ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeeyo oo uu kamid yahay qaadka oo hadda la furay isaga laftirkiiska qaabka labada madaxweynaha hadda ay muxuu aha ay wajahi doonaan waxa kamida badda Soomaaliya iyo Kenya isku xirtay Indian Ocean ganacsiga quseeya ama maraakiibta isu marta ama kalluumeysiga kheyraadka badda qaabka labada madaxweyne ay wajahi doonaan waxa kamida qaabka isu socodka qaxootiga ilaa anagu Soomaali baanahay dalku burbur dheer u soo maray qaxooti fara badan ba oo dalkaas ka Soomaali ka yimid ba Kenya ku nool muddo dheer oo qaarkood ilaa iyo Nairobi ay maanta ku nool yihiin oo runtii tabasho fara badan ay cabasho fara badan ay mararka qaar ka timaado oo tacadiyo dhaca een qaabka ayada laftirkeed loo wajahi doono oo madaxweynaha u wajahi doono isagoo ognahay in uu si public ah u yiri in qaxootiga Soomaaliya jooga ee Kenya jooga ee Soomaaliga dib baa loo celin doonaa ee waxa soo dhan bay horta in Soomaalida eegi doonta qaabka uu madaxweynaha u wajaho waxaan se isleeyahay een madaxweynaha in Soomaaliya oo runtii aniga aan iraado waa madaxweyne oday Soomaaliyeed ah waa nin saaxibnahay waa nin aad u naqaano waa nin xeeriya dhaqanka iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa heerka Soomaalida hadii madaxweyne Ruto ragga la shaqeynaya Soomaalida ah ay si dhab ah oo Soomaalinimo ku dhisan ay ogala taliyaan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aqaan inuu yahay oday Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu san wax badan uu san halaabi doonin waxa inta ay dheer oo aan si gaaban uga hadlayaa si fiican waxaan eegi doonaa madaxweynaha hadda la doortay His Excellency Ruto qaabku oo la shaqeyn doono maamul goboleedyada oo ay ka kow tahay maamul goboleedka Jubaland si fiican oo Soomaalida inta badan kolka siyaasada Kenya la soo qaado Soomaalid inta badan waxay eegayaan qaabka dawladda Kenya madaxweynaha marka joogu oo la shaqeeyo maamulka Jubaland maamulka Jubaland oo runtii dadku hadda ay aad uga daalan yihiin Soomaalida guud oo ka daalan een muxuu ahaa Jubaland dadka ku nool qabaailada iyo nooca doontaan noqdaan qoyska doona ka soo jeedaan aad uga daalan oo 12 sano kadib maanta wax ku soo kordhay ayna jirin oo waliba ninka hoggaamiyaha uu ah Axmed Madobe maanta ay dadka ka joogan qaatibilla iyo Allaah yaa dhinac mar noo dhaafiya een aynan aaminsan yihiin maanta waxa meesha ku haya inay tahay duwal caalam oo kow ay ka tahay dawladda Kenya sababta ay tahay een Kenya maanta xuduudka aan la leenahay Jubaland muxuu ahaa Kismaayo ahmiyada fara badan baan ka leenahay markaan dalka Kenya marka laga hadlayo sababtoo ay tahay Al-Shabaab meeshaas jooga haddii ma garanaysaa
ان حدود كأمنجيس أنا لسه سوقي ما تري بعده بدنا إيمانه إسا حنوجنا هاي دولة كينيا لبا يتمان سنة كور مركز سومالي جلي سي حتى هشيس ما يكون جلي مركز قارن لين ده إنشي الوب جلي أيده إيجي سو بافسون يا إنا عدو جاز مركز سي وركيس إسكت ده ريسو كدي بمبا ولا هذا الأير يا أمي سومي أرنت على أبو رشيد أكو كشان مركز ديجان كمركز جبل أنا أهمية ده إنت على نو إجله سومالي دو حي إيجي دون تقابك مدحوين الروتو يا سومالي ده الله تلسي الله شقي سي ما ملك سا كمدة قابك جبل أنا وجهان هدي مركز جبل أنا وجهان قاب Somalia oo dhan dan u ah oo dawladda Soomaaliya dhisideed iyo kabideedana wax ku kordhinaysana madaxweyne Ruto Soomaaliya jiclaan doonta haday noqoto qaab Ahmed oo dan u ah in Soomaalida galana dambo ugu jirin wali ba dawladda Soomaaliya dhibaato ku ah inuu u wajahana madaxweyne Xasan Yaasad Cumar baa dhamaari doona marka waxyaabaha soo dhan baa ku xeeran waa tahay in aad iyo aad baad u mahadsan tahay in wuxuu ahaa Cabdi Malik Cabdullaahi كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهانان كاد لعاقو دوري كرتو وحاو حتى كوسو كردية إن مركا هاد لعاق دريسو أدكو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا لمان حروما هاد دهبشي لي قارة ديرو أبكا دهبشي واد كلاسو دقي كرتو بلاي ستوري أب ستور أيا كوسالي إن ميلكس دقو أد يوكتو أد لعاق ها سفودو دوكا دري كرتو سيدوكا لويب سيدكا دهبشيل أيا سفودو لعاقو كرد حدري كرتا غوب كستا يغور كستا lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed